ayadoo maanta oo khamiis ah xisbiga talada dalka haya ee kulmiyay oo maanta guud ahaan ba soo gabagabeeyay tartankiisii ololaha doorashooyinka Soomaaliland ayaa tuulooyinka oo barqadle diinqal dheenta iyo deegaano kale waxaa looga dabaaldegay isu soo baxa ay cududooda taageero ay ku muujinayeen taageerayaasha xisbiga talada dalka haya ee kulmiyay waxaana tuulooyinkaasi kala qayb galay mas'uuliyiinta deegaanadaasi ee xisbiga kulmiyay ayadoo halkaas laga jeediyay khudbado kala duwan waxaa halkan salaaliyiin ka sidnaa gudoomiyaha xisbiga kulmiyay muuse biir abdi iyo madaxda xisbiga kulmiye oo dhan maanta ay tahay maalintii ololaha kaambeynka xisbiga maalintii ugu dambeysay waxaanu nasiib helnay inaan halkan ku kulanno macaamidyaha goobtan aanu ka hadlayna oo ah diinqal iyo xafiisada labada xafiis ee uu ku leeyahay xisbi xaakimka kulmiye iyo taageerayaashiisii oo idiin muuqda oona oo haya fayeen waxa aan leeyahay tuuladan diinqal haddii beriga lagu tiriyo waxa ay hore ugu codaysay xukuumadda siiraanyo ee xisbiga kulmiye maantana waxaanu diyaar u nahay inaanu codayno muuse biixa cabdi annaguna codkii hore doorashadii hore iyo tanba waxaanu codkayaga u hurannay reer kulmiye waxa weyaan haddaan annagu nahay dadweynihii reer diinqal sidaan xisbigayaga aanu ugu taageernay codkayagii iyo cududayadii iyo adduunkayagii cududaydii codkayagii baan ugu taageernay ilaahay insha allah minillahi karaamatki waxaanu ilaahay ka rajaynayna inuu noo soo baxo inu ku guulaysanaan guul ku gaadhno waxaan codkayga iyo garabkayga iyo cududayadaba la garab taaganahay xisbil xaakimka kulmiye ee musharaxa muuse biixi cabdi inaan u codayno ayaan loo ballanaa waxba inoomay hadhin meelaynu istaagnaa inoomay hadhin waxa inoo haray codka aynu ku dhinno taageerada muujiya taageerada muujiya guusha muuse annagana ilaahay nagu astiro codkayga ugu doonay sagaale waxa inoo ballanaa 13-ka bisha codkeena ilaale aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan xisbiga taageerayaasha xisbiga kulmiye cabdi samed cali axmed star tv hargeysa